السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحسلام يا دمان ولا لها الصوماليات كودا قن مقالة دون وينيبيك يقود أهامبا مانيتوبا وداون دونا كليب كيغا مانت حقا عنكو دوبايو وحربا مانتا إنن إدن لو داغا أما عن إدن شيغو أما رق السوب أو كساب سن كوفيد 19 كلا حليلة أو أي سو سارين مامولك قود إي عافيمات كو قبل كا مانيتوبا وحي نوذا أقنهي إن حنونكو كوفيد 19 أما كوفيد 19 oo bariyahan tan buku si faafayo in gobolka Manitoba khaasatan magaalada ay deganahay Winnipeg sida awgeed ee qolada caafimaadka waxay soo saareen amaradan oo lagu yareynayo dadka si loo yareeyo xanuunka fiditaankiisa ee meelaha la rabo in la yareeyo waxa kamid ah meelahan aynu sheegi doono sida awgeed si fiican ay la soco ee goobaha la yareynayo dadku inay isugu yimaadaan waxa kamid ah aroosyada xafladaha xabaalaha guriyaha iyo meel kasta oo la isugu yimaado waxa la ogol yahay oo kaliya inay isu iman karaan shan qof oo kaliya isu imaantin kasta oo ka badan shan qof wuxuu dhici karaa haddii tirada isu imanaya aanay ka badnayn 515 iyadoo loo eegayo tirada dad ay meesha qaadi karto ee haddii ay dad meesha dadku isugu imanayaan kala xixiran tahay oo meeshiiba shan qof ay iman karaan isla markaana ayagoo kala fogaanaya haddii markay dadku soo gelayaan iyo markay baxayaan aanay is arki karin oo ay wax u kala dhaxaynayaan dhammaan isu imaatinka dadka ee ku saabsan isu imaatin dhaqameed ama isu imaatin diineed waa la yareeyay waxaana lagu soo koobay 515 ee dadka doonaya inay hudheelada ku cunteeyaan ama hudheelada yimaadaan maqaaxiyaha baararka iyo meelaha kale ee wax laga cuno ee lama ogola inay fadhiistaan waxa loo ogol yahay inay qaataan cuntadooda iyo in loogu deliver gareeyo goobahooda waxba iskama bedelan xilligan iskuuladii sidoodii bay ahaan doonaan haddii amarro cusub oo dambe soo baxaana waa la idinla socodsiin doonaa dadka u baahan qalitaanada degdega ah waa loo sii shaqayn doonaa waana loo adeegayaa laakiin isbitaalada lama tegi karo wuxuun baa la ogol yahay inay tagaan dumarka foolanaya iyo dadka xaaladooda caafimaad ay halista ku jirto goobaha jimicsiga waxay u shaqaynayaan 4 meelood oo meel marka laga dhigo dadkii ay u shaqayn jireen isla oo u dhiganta 525 islamarkaana waxaa qasaba inay dadka imanaya oo dhammi ay afka xidhaan xataa markay exerciseka samaynayaan aan idhaahdo markay jimicsiga samaynayaan waxaa qasaba inuu afka u xidhan yahay meelaha laga adeegto iyo farmasiyadu waxay u shaqeynayaan boqolkiiba 50 dadka oo loo adeegayo meelaha yaryar ee iibiyo alaabayanka tafaariiqda ah waxa ayaga loo ogol yahay 525 waana inay dadku kala fog yihiin waa inay kala fogaadaan dadku oo labada qofba ay u dhexeeyaan maxaa la yidhaahdaa 2 mitir waxaa la xiriyaa dhammaan xarumaha lagu caweeyo meelaha kubadda lagu daawado meelaha filimaanta lagu daawado meelaha wax lagu akhristo iyo meelaha lagu soo bandhigo hidaha iyo dhaqanka dhammaantood waa la xiriyaa dhammaan meelaha ganacsiga oo dhan ama ganacsigu ka jiro waxaa la ogol yahay inay u shaqeeyaan dadka 525 iyada oo loo eegayo sayska meesha iyo inta qof maxaa la yidhaahdaa ay meesha qaadi karto iyo inay dadku kala fogaadaan sidoo kale maamulka guud ee caafimaadka bulshada gobolka Manitoba waxay adkaynayaan shuruucdii hore ee sharciyadii hore ama amaradii hore ee hore u sii jiray kaasi oo ay ka mid ahaayeen kala fogaanshaha dadku markay dabada u baxayaan iyo markay dad kale la kulmayaan inay afka xidhaan inay si joogta u maydhaan gacmahooda dadkuna ay kala fogaadaan in haddii aad xanuun dareentid aad gurigaaga joogtid ama gurigaaga joog haddii aad xanuun dareentid dadka kalena ha dhex gelin dadka waaweyn waxaa la farayaa taxadar dheeraada si ay uga fogaadaan ama ay uga hortagaan taxadar oo ay uga sameeyaan xanuunka COVID-19 qof kasta oo amarkan mid ka mid a jabiya ama amaradan jabiya waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo ganaax waxaana ka qaadi doona qol dadka u xil saaran fulinta qawaaniinta ama fulinta amarada guud ahaan amarkan cusub
ee kasoo baxay gobolka Manitoba ee lagu yiraahdo COVID-19 ka intana ayuu ku gooban yahay een waxaanu loo baahan yahay in sida uu yahay loo raaco een waxaanu ognahay dhamaanteen inuu mas'uuliyad inaga saaran tahay een yareynta xanuunkan madama uu sii fidayo sida awgeed aynu qaadano mas'uuliyadeeda iyo mas'uuliyad in iska saarno qof walba inuu dhinaciisa mas'uuliyadiisa ka qaato oo uu yareeyo xanuunkan marka waxaan rajaynayaa inaad raaci doontaan een iyo inaad sharciyadan sida laynagula taliyay aad u dhaqan gelin doontaan een waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo badbaado een aad iyo aad iyo aad badu mahadsantihiin een salaamu alaykum